hoggaanka garabka haweenka heer qaran ee xisbiga UCID oo ay hareeraha taagan yihiin qaar ka mid ah xubnaha garabka haweenka ee xisbigaasi oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga UCID ayaa ka hadlay qabsoomidda doorashooyinka, saamiga haweenka iyo qodobo kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxay halkan ay baaq uga jeedinayaan runtii xukuumadda oo dhan, golaha baarlamaanka, cid kasta oo khusayso, ay doonayaan inay yidhaahdaan waa in ay noo dhacdo doorashadii. Dalku doorasho la'aan kuma hagaagayo. Waxa keliya ay Soomaaliland ku faani jirtay waa doorashada, doorashooyinkii kala dambeeyey. Maantana waxaan rabnaa inay noo dhacdo doorashadii. Taas ayuu dalkeennu ku soo caanamaalay. Golaha baarlamaankana waxaan leeyahay, runtii maalintii dhaweytoole arrimihii ka soo baxay, intiina taageertay ka xumaatay, waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intii kalena waxaan leenahay runtii in sharciyada loo fiirsado oo dadka mas-uuliyadda u haysan a ogaataan oo waxa xaq u leedihiin iyo waxaanaydan xaq u lahayn a kala garataan baa wanaagsan. Midna waxaan doonaynaa inaanu haddaanu nahay haweenka Soomaaliland saddexda xisbi qaranba, waxaanu rabnaa in kootadayadii sida u dhaqsaha badan leh naloogu hirgeliyo. Waa markaanu matalaynaa haweenka Soomaaliland oo dhan. Horta UCID sideedaba astaanteedu waxa weeye waa nabadda dalladda. Astaanteedu waxa weeye waa dalladda nabadda. Mid lagu yaqaano bari iyo galbeedba Soomaaliland weeye loo yaqaano weeyaan. Taariikh bay u leedahay, waa wax loo og yahay. Wax annaguna markaa hoggaankayaga nabadda Ilaahay intuu la beegsaday noo haya, annaguna aan ku raallinahay weeye, oon ku hogaaminayna dalka. Haddii daandaansigana lagu wado iyo maanta dacwareenka kolbana lagu wado, aanu damqanayno, aanu dhiidhiyayno, dalku muu fadhiyeen, nabadduna may adkaateen, laysmana eegayna waa laysweydaarin lahaa. Laysma eegayna waa la isweydaarin lahaa. Qashqashkii waxa dhici lahaa dee ragga dadka la midiba ay ridi jireen baa dhici lahaa, laakiin anagu ma ridno. Ilaahay nimcadiisa waxaan weydiisanaanu kitaabkayga ku haysanaa inaanay nabadda iyo wanaaguba uu dalka iyo dadkaba u mid yahay, aakhiradana uu wanaagsan yahay. Higsigeegu waa kaa, kaan wax ku doonaynana waa kaa. Waxa weeyaan xagga kootada iyo dumarka, kootada iyo dumarka xaq baanu u leenahay in la siiyo kootadayada. Kursiga ragga fadhiya ee iminka ku dhegan iyagu ismay keenin, manay fadhiisan. Annagaa fadhiisino, annagaa keenay. Annagaa habeen iyo maalinba u ordaynay. Annaga siyaasad aan hankayaga ahayn nagu sasabteen, nagu hoos galeen, oy reer hebel iyo ina hebel nagu soo hoos galeen. Laakiin maanta indhaanu yeelanay, waanu garaadaysanay, waxbaanu kala garanay. Reer hebel baan tirin, reer ficiis baan tirin, mid waliba xaq waxay u lahayd way doonaysaa haweenka Soomaaliland. In badan baan ragga daba taagnayn oon wax sugaynay. Waxaan u malaynayaa in kolba dacka wareenu la keenayo oo imikana shaqaaqo yaroo kaloo xaggan UCID la keenayo si kaljeclaysi uun ay noqoto inay sii fadhiyaan. Raggayaga waxaan ka codsanaynaa, 16 sannadood bay fadhiyeen, wixii ay qabanayeen way qabteen. Marka waxa weeyaan inay banneeyaan dadka u taagan ee iyaguna xaq u leh inay kuraasida soo galaan. Doorashadaas ayaynu aad iyo aad haddaynu nahay Soomaaliland ugu hirgalnay ama aynu adduunka ka iibinaynay. Tiina way hakatay, waxaana hakiyey waa la arkayaa, waa wax iska cad. Annagu haddaanu nahay xisbiga UCID, waxay dumarkayagu u diyaar yihiin in doorashadu dhacdo. Saddexda xisbi qaranna waxaan ka baryayaa in iyaguna dardar geliyaan oo ay doorashada ayna dhaafiyaan. Dumarka uun maaha, rag iyo dumarba iyo dalka Soomaalilandba waxa u wanaagsan doorashada. Ilaahay raxmaadkiina sii oo waynu wanaagsan nahay. Doorashadii cagta yaa ku haya, bal cidda ku haysa ha dadaasho oo dib ha iskugu noqoto oo iyadu dee ha kacdo, bal ha la eego. Dumarkana waxaan leeyahay, soo gala hanka siyaasadda iyo doorashadaba, wayna kootadana saddexda xisbi qaran ay ka sharaan oo iyadana noo ansixiyaan. Madaxweynuhu wuu ansixiyey baa la yidhi, haddana weli waxba nagama soo gaadhin. Maxamed Midh Qursame, Aerial TV, Hargeysa.